السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحاب تيدا صاحبهيغا ولا لهيغا فمي الكيغا شرفتي عزي قبضان قبا شرفتي عزي قبضان له ما توحان إذين وضا بلوغ قلت بلوغ انت أنا نقلين إن شاء الله مد وقوه رئيس محارة وإنا كلين إذين له عيد مبارك عيد ونأكسن وقوه عيد دي هل أسبوع على قجوغا هل أسبوع كسوري قلت لكن وقت يوم فيديو إذن كوكوصة دوبا والله وايو لكن ما أنت جانا سري، أنا فلوج إذن كقصة دوبه ما فهمت، ما أنت كافي جاي جنوا وطاع، وراعي رنوا وطاع، حد عن مارك تتم هات إنك صومر عن كسر قاتي، إجر علي هذا أنا مقال كان وحن كدوبه يا تلفن كي إذا مركل لقي يا باب مقال كأنا يسيسين نقطة، سين نقندون تم أقان لكن. هدي سكر ونقطة إيجار علينا نفسي بأديقي وحد نبا له ردبا نبر لما أفلانيو لحنين داري اسم نقطي نصيبك نصيبك ما كولانتين أنا ما إسكنولا هين انتاي نفسي بأديقي وحد نبا له ردبا maanta vlog aan duubayo waxay ku saabsan tahay halkaan u socdo halkeed u socotaa waay markaa su'aasha waxaan u socdaa xaafad la yiraahdo Capital Bag oo ku yaalla magaalada Columbus Ohio Capital Bagna maxay ahayd maxaa laga qaban doonaa markaa iyo noqonaysa su'aasha ku xigta ururka dhalinyarada ee magaalada Columbus waxay sameynayaan maanta maskiga coronavirus ka laysaga celiya ma laysaga xajiya ma laysaga celisho Soomaaliga xogaa ay qaldanya laakiin laysaga celiyo yey waxay u qaybin doona xaafadaha ay Soomaalidu u badan yihiin yey qaybin doona marka hada aniga ururkaas kama mid ahi dhalinyarada magaalada degan waanahay oo waa jooga Columbus Ohio waa deganahay waa ku barbaar wiligaa degnaa laakiin ururkaas ama kooxdaas kuma jiri laakiin Snapchat-kan ka arkay inay qabanayaan arintan maanta maalin sabti waaye shaqo ma jiro guriga la isaga joogaa guriga la fadhiyaa waxa dhaa guriga meeshan isaga fadhin lahaa isaga jiifi lahaa waxa ii roon inaan baxo oo aan hee bulshada wax u soo qabto sama maasiga ama wax muhiim ah oo loo baahan yahay maxay muhiim ku tahay sababta loogu baahan yahay maxaa waa coronavirus kaasoo la wakaciyay hanuunkii intuu yaraaday haddana soo laba kacayay dadkii ku batay siiba Soomaalida Soomaali badan aqaanay ku dhacday oo aniga way ku dhacday laftarkayga alxamdulillaah hadduu ka buuday waan ka fiicanahay laba isbuuc ka hor camal ka roonaaday laakiin bil ka hor ay ugu dhacday hadda laakiin ilaaha ma hadis kale awlba xalla coronavirus ka waxa waa hargab kibirto ayaa la yiri laakiin walaal hargabkaas kibray waxay u darantahay dadka difaac jirkooda macnaha daciifka ah sida odayaasha habraha maamulooyinka ay u darantaa ma fahan marka waxaa dhahay bal maaskigan maadaama oo ayna tahay shay muhiim ah oo aadna adigana waxba qabanaynin bal wax la soo qabo dadkan marka haddaan u soconaa waan eegi doonaa insha Allah wixii jira iyo wixii la qaban doono haddii Ilaahay yiraahdo إلى الصعدة إن شاء الله واتشعيل أبودي يا برمبا برمبا متكا إلى أروري برمبا برارام لقيت الداري برمبا برمبا أساقي غريب برمبا برمبا وأذي درادا وحالي أمبنا يا وأذي درادا وحالي أمبنا يا أنا دونك تشوقي برمبا برمبا هايقين آخرو هيا أصحابي هدا وحن سوق يا حافظ اللي يراهد إن كابيتال باك حافظ ده عم بقول كي بس عاشني يستقال ما بقول كي بس عاشني يستديد واسو مالي
halkan waxaa ugu yaallo masaajid baa ugu yaallo masjid alraxma. Masaajidkii ugu horreeyey waaye inaad ka daawataan youtube-ka laga yaabaa ee gobolkan ama magaaladeena ee banaanka nolooga adimo. Hadda waan socdaa, xaafaddii waan soo dhex galay, laakiin dadkii wixii qaybinahaya maaskiga meeshay ku jiraan iyo halkay joogaan mahay joogaan wallaahi aan aqoonin. Baadi goob aan ku jiraa, baadi goob waa la raadin wayaa. Hadda waa kana asxaabey maaskiyadii la qaybinayo, dhallinyaradii maasha allah waa duuxaan xaafadda dhammaana, maaragtay ku soo garaacaynaa aan qaybinaynaa maasha allah. Dhallinyarada ururka Soomaaliyeed ee magaalada Columbus oo qaybinayo mask oo laysaga ilaalinayo coronaviruska, maadaama ay Soomaalida magaalada joogto ay ugu badatay xanuunka coronaviruska. Hala kala fogaado, hala isbadbaadiyo, maskiga hala xirto insha allah. Adoniga adkeysan